biloawo filimka waxaan aragnaa qaybo badan oo dhagaxaan a kuwaasoo hawada sare ka soo dhacaya iyagoo kusoo wajahan dhulka haddii ay dhagaxaantaasi dhulka ku soo dhacaan bilaadamkao dhan waa ay baabi'i doonaan sidaas daraaddeed duniyda waxay biloawda inay isku daydo inay dhagxaantani ka badbaadiso dhulka taasi aaweed mashruuc ayaa la sameeyey iyadoo loo eegaayo saldhigga weyn ee laga dhisay deax gacmeedka dushiisa waxaan isku dayi doonaan inay holgalkan ku joojiyaan ama ay ku burburiyan dhagxaantani hawada sare ka soo socota sannadoo badan kadib iiga ugu dambaytiy shaqo adag qabtay biliadamka waxay sameeyeen gataalo nukleer ah kuwaas lagu burburin kara dhagxaanta ka socota hawada sare intaas kadib waxaan lagnaa qof kasta oo ka mid ah bilaadamka inuu u dabaaldegayo guushooda ay ku sameeyeen nuukleerka markaana waxaa nala baryaa jilaag u weyn filimka kaas lagu magacaabo duko mana uusan darinay ان وحان او دان عايا وحان وقت <applause> حادر كاس ماني كبتن كيسا وحان اجعلا ايادا مركان وحان او ماني سكبتن كيسا وحان او قعنان نيسا عاجس نمديسا ايادا او بيت اسيغا تكتينيكي <applause> دوكو اها كدمركي قويدي كبتن كد اي بحدي دوكو وحان او كيسا isagoo bilaabay inuu ka fikiro hab cusub oo ugu dhowaan karo kabtanka maadaama uu isaga jecel yahay laakiin muusan ogeen inay dhagxaan kusoo wajahan yihiin dhulka kuwaasoo loogu baahan yahay inay ka hortagaan waxayna haystaan waxkaed soddon daqiiqo inay ugu baxaan diyax gacmeedkan markaana gebadhii kabtankeed ayaa ogaatay idoo sheegaysa inuu qof walbo halkaani siiga tago kadibna qof kasta wax uu bilaabayaay inuu meeshaana ka dhaqaajiyo inta aanan ka ahayn ninkii dukoo ahaa muddo yaer kadib ayaa dhammaan shaqaalihii waxy ka bixien diyaxgacmeedka waxayna bilaabeen inay u dhaqaaqaan dhanka gantaallada halkaaso ay gu sii gudbi doonaan diyaxgameded markaana ninkeedu ku aha markuu firiinta digniinta ay shaashada ka arkay waxa uu fahmiy inay qasabtahay inay jiraan wax khaldan markuu arkay mashquulka iyo buuqa sida u dhacay waxa uu fahmiy xaalada dhan iyo dhaqdhaqaaqa sida u jiro iyo asxaabkiisa ina halkaana ka dhaqaajiyeen laakiin waxa uu arkayaa in dhammaan gantaaladii ay mar hore duuleen marka laga reeba mid ka mid a gantaaladaasi kaasoo ay watay gabadhii kabtanka aheed duga ayaa markaana si deg dega u bilaabay inuu kaxeeyo gaarigiisi isagoo markaas u kaxeynaya dhankanka taallada wax uuna bilaabay inuu gaarigii duuliyo isagoo markaas ka faaideysanaya dubeesha halkaasi ka jirta wax uuna doonayaa inuu markaanigataalkaasi meel ka raaco inkastoo waqta hadarkaasi ee dhagaxyo badan si degdega ugu soo dhacayaan dhulka laakiin dhagaxaantii waxay hayaen kuwa markaasi dhulka uu soo dhacaya si aanan caadiy hayn ninkii duka a waxau ku guuldaraystay inuu markaasi raaco wax gantaalla waxaana markaas halkaasi ka wada dhaqaajiniyigataaladii dhagaxaantiina waxay bilaabaen inay markaana ku soodhacaan dayax gacmeedka ay ka tegayeen taasoo markaas wax walba baabi'isay markuu arrintaas <muchos> arkay dukow waxau isamarkiiba bilaabay inuu naftiisa badbaadsado hase haatee waxaa geesiiisa iyo hortiisaba ku soo dhacaya dhagaxyo tiro badan taasoo aanan macquul lahayn inuu markaan halkaani ka baxsado kadibna wuxau arkaya godweyn uo halkaasi ku yaalla waxauna usoo caruray godkii xaggiisa si uu halkaasi ugu dhuunto kadibna waxaa agtiisa ku soo dhacaya dhagax aada u weyn kaasoo qarax kicinaya kaasoo sabab inuu meel fog ku dhaco isagoo markaasi miir daboonmay inta lagu guda jiray wakhtigaasi muusan ogeen inuu jiro gobal aada u weyn kaasuo ku yaala deexgacmeedka kaasoo lagu tegi karo dhulka dulku isla markiiba waa uu soo miidsaday isagoo soo istaagay wax uuna bilaabo inuu markaas dhulka eego isagoo dadkiisa aada ugu hanaaqsan inay xataa sug waayeen oo ay halkaa nagu dhaqaajiyeen laakiin disa markiiba waxa uu maqlay warraa in dhagax aad u weyn oo dhulka ku dhow yahay kaasoo dhulka ku dhacay dabadaedna muddo kadib markii uu dhegaxii weynaa dhulka ku dhacay waxaa dhacay qarax aada u weyn taas aawgeed dunidii oo dhanna waa ay burburtay waxayna waqta xadarkaasi ahayd dhammaadkii biliaadamka markaana duku keligiisi ayaa dahgacmeedka ku heray isagoo markaasi naya jabay oo rajo beelay waxa uuna waayay waddo aanan ka henn inuu markaana dahgacmeedkiisi ku laabto ouna halkan iska sii joogo wuxuuna ku soo laabanayaa dahgacmeedkii meel walbana waxau isku dayaya inuu la xiriiro laakiin meel nama uusan ka helin wax jawaab ah sababtaas aageed isaga wax uu gartay inuu isaga keli yahay qofka ku nool adduunkan kadib waqtixadarkani subaxdii xeegtay markii duku uu cuntadiisii soo dhammaystay waxa uu markaani dareemay inay wax qaldan yihiin waa uuna soo baxay sababtoa wax uu dareema inuu qof halkaani joogo sidoo kalena wax uu helay baakad cuntaha oo caddaynaysa inuu qof halkaani joogo dabadeedna si tartiib tartiiba ayau u bilaabay inuu aado qolka cuntada isagoo markaas arkiy qof jiifa halkaasi wuxuuna markaana dareemaya in qof halkaasi jooga uu yahay qof naag ah ninkii duku whaa aad ay ugu farxaya arrinkaasi wax uuna bilaabay isagoo dareemaya jeceyl inuu xaggiisa aado bas ugudambeetee markii u tegey wax uu ogaaday inuusan ahiyn gabar uu damac badan yahay balse uu ahaa xayawaanka gaagaruw cabirkiisana aad ba u weynaa kaangaruuga isagoo aad u xoog badnaa markaana xayawaanka gaagaruga wax uu dareemaya inuu ninkaana ku farxsanya inu halkan iidu ku arko ninkii duku ah wax uu soo qaadanaa ul berr ah waxuuna markaana damcay inuu kaangaruwgii ka nixiyo laakiin xayawaankii kaagaruga waxa waa mid aanan baqaynin oo aanan ka cabsanaynin waa uuna soo istaagaya xayawaankei kaagaruga wax uuna ka soo qaaday ushiisa isagoo markaasi qalluucinaya wax uuna markaasi darbo ku xaaqaya ninkii dukuw aha isagoo markaasi ku dhufanaya dhulka markaana ninkii duku ah wax uu bilaabay inuu markaasi madadaaliya kaanguruugi isagoo markaas u joojiya xanaaqiisa maadaama u isaga ka xanaajiyey waxuu markaana ninkii duko isku dayo inuu markaana iska dhigay kaanguruug kale oo naag ah sidoo markaan u madadaaliya kaanguruugan laakiin kaanguruugi aad ay ugu farxaya inuu markaas helo lammaanihiisa kaanguruugi ayaa markaana bilaabay inuugagacmeeyo ninkii dukuw ahaa ninkii dukuw aha aad ay u xanaaqi isagoo markaasi iska fayday wejiga wuunamaraas ui maxaa kaa qaldan ma waxaad imoodi naagtaada intaas kadib kaangaruuga ayaa markaas bilaabay inuu haraantiyo isla markiiba ninkii dukuwaha ayaa u imaanaya isagoo markaas ku dhahaya soomu jeedid dhibaatada aad iigeysatay waxaad digaajiisay dhaawac daran kadibna ninkii dukuwaha wax uu ku fikiriy inuu la dagaalamo kaangaruugan wax uuna soo qaadanaya qoriga dhashiikaha si oo markaas uga adkaado kaangaruugan balse qoriga uu soo qaatay rasaasiisa waxay ahaayeen kubado yar yar ah markaana kaangaruuga ayaa halkaasi ka cararaya wax uuna bilaabiy ninkii dukuah inuu kaangarugii ka taba cararo isagoo markaas ku ridaya xabadihii markaana xaaladda waa isbaddashay kaangaruwgii sida u cararaya wax uu markaan kusoo jeestay ninkii dukuw aha isagoo markaana go'aansaday inuu la dagaalamo markaana waxaa iska hor imaanaya isaga iyo kaangaruwgii waxuu markaan ninkii dukuu ahaa dharbaxti ka jaraya kaangaruwgii laakiin markaana kaangaruwgi ayaa xanaaqaya isagoo markaas kusoo boodaya ninkii duku aha waxa una markaasi bilaabaya inuu laguhiisii ku dhufto waxau markaana ku dhufanayaa meel ka mid ad yah gacmeedka isagoo markaas ay xaladuhu jexjeexeen maadaama kaangaruugi u ahaa mid aad u xoogan ka dibna waa uu soo istaagaya isagoo markaas ku dayay inuu mar kale iska dhiciyo kaangaruugi laakiin markaana kaangaruugi ayaa markaana wadu dharbaxti ka dhigaya isagoo markaas dharbaxteen iyo ninkii duku ahaa wax uuna bilaabaya inuu markaana dhulkula galo ninkii duku ah waxauu markaana dareemaya xanuun aana caadi hayn markaana isagoo xaaladiisa aysan caadi hayn oo si xun u garaacay kaangaruugi ayaa wax uu sistamka ka ogaanayaa in weli laga yaabay bilaadamkii inay nool yihiin taas uu muujinaysa rajah inu weli sii noolaan karo laakiin mauusan ogeyn in dhulka laga badbaadiya halaagii ku socday kuwaas oo ahaa dhagaxaantii waaweynaa laakiin sistamkoodii waxaa gacanta kudhaftay kaangaruugi waxaana markaas ka celodoobaya sistamkii mar kale ninkii duku ah waa uunaijabya isagoo markaas kuhahaya kaangaruugi waxaana o dhan waxay ku dhacayaan adiga la-ajligaada laakiin kaangaruugi ayaa markaasi xanaaqaya isagoo markaas dharbaxti ku dhufanaya wuxuuna ninkii dukuw ahaa helay kaangaruugii kaasu isaga ugu heeshan karo waxaa kale oo markaana ay sameeyeen qorshe ay halkaan ugu dhaqaajin lahaayeen kadibna waxay soo raaceen gaarigooda iyagoo markaa soo dhaqaajiyey duku markaana waxa uu bilaabaya inuu hagaajiyo deexgacmeedkii waxa uuna bilaabay inuu bedelo dhammaan qaybaha burburtay taasina waa sababta markaas labadoodaba ay usoo baxeen iyagoo markaasi soo aadaya dhismaha camnibaarista ee dhinaca kale halkaasna waxaa yeelay nidaamka nuukliyerka oo dhan laakiin ninkii dukuw ahaa ee kaangaruugi waxay imaadeen halkaas laakiin duku ma uusan doonayn inuu markaasi sameeyo gataal kale markaana waxaan ogaanaynaa in baabuurka duku uu ku socon karo keliya iftiinka qoraxda se markiiba waxaa dhaceysa qoraxdii ninkii duku ah waxaa markaana ka tambadanaya qabowga isagoo markaasi meer daboolmaya waxaana se markiiba soo qaadiya xikaan guruuga isagoo markaasi gaarigay soo dhaqaajinaya wuxuuna markaasi soo aadanya qeybta ugu weyneed ee dayax gacmeedka markaana waxay bilaabeen inay soo dhaqaajiyan si ay markaas ugu soo wareegaan aagaarka diyax gacmeedka laakiin markaana sida ay gaalib u wadeen waa ay daaleen iyagoo markaan ugudambaytii saaxday ugu dambaytiina waa ay ka soo kaceen iyagoo markaani soo toosay sida ay markaan u socdeen waxuu gaarigoodu ka dhacayaa meel taag a waxayn markaas ku sugteen inuu gaarigoodii ka burburo wayna soo dhaqaajeen iyagoo markan ugu dambaytii imaaday meel qadiimi ah markii halkaasi soo gaareen waxay bilaabeen inay si sabkijujuqeeyaan waxayna markaani labadooda ugu dambaytii ku guulaysteen inay halkaani ka helaan baabka nuglierka si ay markaas u geendaa gacmeedkooda oo ayna isiga dufaacaan dnagaxyada ka imaanaysaa hwida sare in kastoo waqta xadarkaasi kaanguruugi oo markaasi ku ciyaaraya fiilooyinka nidaamka waxauna daa ka qaadiyaen calaadmaha u duku arkaayo inaysan run ahayn oo ay been abuur yihiin mar kale nakee dukow aha aad ay u murugoonaya isagoo markaasi neejabaya waxuuna markaasi ku xiriyaa albaab isagoo markaasi bilaabayn ugaariga dhaqaajiyo laakiin markaana sida u socday waxaa ka herayay qaybtii dambe oo kaangaruugii ku jiray waxauna markaana dareemaya in kaangaruugi qaybtii dambe uu ku jira uu ka haray wax uuna soo laabanaya isoo markaas usoo badbaadiyey kaangaruugii waxauna markaana ugudabeetii u imaanaya kaangaruugi isagoo markaas ka furiyay albaabkii laakiin kaangaruugi ayaa markaas afkala soo aadaya isagoo markaas leeleefaya wuxuuna markaas ku hahy ush ush wari aiga dhaf ciyaarta kadibna waxay soo qaateen gaarigooda iyagoo markaas soo dhaqaajiyey intay waqtihaayarkaasi socdeenna waxaa markaas la gaariya habeenkii laakiin markana wux ogaanaya in sistemkiisi uu shaqaynaya sababto ah waxa horey sistemkan ugu haleeyey kaangaruugi balse waqti xadarkaasi wux ogaanaya inni kaanguriga oo markaasi habeenaya sistemkii wuxuuna markaasi kaangaruugi u haadinayaa sistemkii uu horey u haleeyey waxaana markaana ogaanaynaa in markaana asxaabtii horey ay weli nool yihiin kuwaasuo ku baxaya gantaallada maxaa yeeley bil-aadamkii dhammaa uo dhulka ku noolaa weli waa ay nool yihiin وحنا مركانه بالله إن يتوشش بدن قاتار أو مركز يكون في عن هود السر سر مركز هو في عن ده كا مركز إنك يدك أو واحد ودريم إن هو بالآدم كنوليين أو مركز أي هو مركز كبد بعد الشركة دعي حتى واحد وقت حضرك عشان ولا قبل كابتن كيد يسحب تذا وحنا مركز اللايف أو أركي دتك يفون ولا دونك وحنا مركز بالله إنه دتك لهذا halka dadka markaasi nool ay ka mid ahayeen kabtaki iyo asxaabteeda waxayna markaana kabtaki u sheegaysaa shaqaalihi ilay markaanay soo badbaadiyeen saaxiibkooda kaas oe markaasi uu soo tageen diyaha gacmeedka laakiin markana ninkii dukow aha ee kaan gurugisii waa ay soo baxayaan si ay markaan halkaana ugu dhaqaajyaan oo ay u raacaan gantaalkooda wayna soo baxeen iyagoo markaan ugudabayta u yimid gantaalkii waxayna markaana fuuleen gantaalka iygo markaasi bilaaba inay halkaasi ka dhaqaajiyaan markaana dadkeed uka joogi aada ayagu faraxsin inay markaan halkaasi kasoo dhaqaajiyaan inkastoo wtaxadeerkaasi ay asxaabkiisii kale kor kala socdaan wuxuuna markaana duuka ogaanaya in markaana dhagaxyo badan kusoo wajahan yihiin waxaana laga yaaba inay halkaana ku geeriyoodaan isaga iyo kaangurugiisa waxuna markaana kaangurugiisii ku xiraya dhalo isagoo markaan halkaasi ka kaxaynaya wuxuuna markaana doonayaa inuu markaana kaangaruga si nabada ku tago dhulka isagana wax uu doonaya inuu markaana ku hero gantaalkii u saarnaa inkastoo wataxadarkaasi hawada dhan ay ahayd wada dhagaxyo wayna adkayd in markaan halkaas <laughs> laga badbaado waxaana markaana gantaalkiisi u galiyaha shil iyadoo markaas uu ku dhacayo dhagax waxauna markaana bilaabay inuu gantaalkiisi gedgadoomo waxauu markaana ninkay dib ku ah go'aansanaya inuu markaana buurbuuriyo dhagaxi ugu weynaa dhagaxyada kaaso ay kasoo farcamayeen dhagaxyadana yaryar ka ah waxuuna markaana bilaabaya inuu markaana ku jeediyo gantaalkii wax uuna ugu dambaytii qarxinaya dhegaxii ugu weynaa isagoo markaasi burburinaya dadkii dhulka joogeyna aad ay ugu farxeen guushi u soo hooyey ninkii dukuw ahaa iyagoo markaanu ogaaday in markaan ugu dambaytii la burburiyo dhegaxii kusoo wajahnaa dhulka waxaana halkaasi ku nafwaynaya ninkii duku ahaa isagoo halkaasi ku dhimanaya iyagoo markaas ay dadkii aad ugu farxsan yihiin maadaama ay markaasi ka badbaadeen khatartii badnayd waxaana markaan ogaalaynaa inkaan gurigii oo markaan sanabaddaa kusoo gaariy dhulka waxaana markaasi loo keenayaa cunto u cuno waxaana markaan halkaas si noogu dhammaanaya filimkii aad u xiisaha badnaa maanta muuqaalkeen intaas ayuu ku eg yahay intaan muuqaalkaana midka xiso badan kulmi doonno sidaasiyo nabaadiino